السلام عليكم. soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin hayaa farsamo cajiib ah. Weligaa ma maqashay xeerka 3 daqiiqo? Haddii aadan hore u maqlin, u diyaar garow xeeladan oo runtii bedeli doonta noloshaada. Xeerkan waa farsamo fudud laakiin awood leh oo kaa caawin doonta inaad kor u qaaddo wax soo saarkaaga, horumariso xirfadahaaga, si fududna u wajahdo hawlahaaga maalinlaha ah. Dhammaanteen waxaan qabanaa hawlo kala duwan maalin walba, laakiin waxaan u qabanaa hawlaha si aan nidaamsanayn. Waxayna maalinteena ku dhamaataa niyad jab. sababtoo ah inta badan hawlihii aan qorsheynay inaan qabanno ayaan awoodi weynaa innagoo waqti badan inooga khasaara waxaan nolosheena faa'iido badan u lahayn. laakiin nasiib wanaag, xeerkan ayaa xal u ah mushkiladaas. waxaana sal u ah inaad kala qaybiso hawlahaaga waaweyn, qayb walbana aad u qabato qadar la'eg 3 daqiiqo adigoo aanan wax kale ku mashquulin 3 daqiiqo. marka aad kala qaybiso hawlahaaga oo aad kala jijibiso, ku buuxso daqiiqado go'an sida 3 daqiiqo iyo wixii la mid ah, adigoo isticmaali kara timerka telefoonkaaga. inta lagu guda jiro waqtigaas, kaliya qabo hawsha aad ugu talagashay inaad ku qabato daqiiqadahaas, kana fogow wax walba oo kaa mashquulin kara hawshaas. ujeedka xeeladan ayaa ah inaad si buuxda u qabato hawsha kuu taalla dhowrkaas daqiiqo. waxaa laga yaabaa inaad subax walba ku dhiban tahay isku diyaarinta iyo aadidda shaqada, waxbarashada iyo wixii la mid ah. xeeladan ayaa xal u noqon karta mushkiladaas maalin walba ku haysata, taasoo laga yaabo inay sababto in maalin walba aad shaqada ka daahdo, iskuulka ama jaamacadda lagaa xirto iyo wixii la mid ah. xeeladan waxay sidoo kale ku ilaalinaysaa waqtiga yar ee aad haysato. kaliya hawlahaaga isdiyaarinta sida isticmaalka suulida, cadayga, labiska iyo wixii la mid ah, mid walba waqti go'an sii kuna qabo. waxaa hubaal ah waqti badan oo adigoon ogeyn kaa lumi jiray inuu kuu baaqan doono shaqada ama goobtaada waxbarashadana aad tegi doonto xilli hore. weli ma tijaabisay 3 daqiiqo oo toos ah waxa aad ku qaban karto? waxaa laga yaabaa inay kugu muuqato waqtigaas mid aad u yar, wax badanna aan lagu qaban karin. laakiin sirta ayaa ah 3 daqiiqo oo aad kaliya diiradda saarto hawl waxay ka saameyn badan tahay 20 daqiiqo oo aad mar walba shay kale ku mashquusho sida telefoon, sheeko iyo wixii la mid ah. faa'iidada kale ee cajiibka ah ee uu xeerkan leeyahay ayaa ah saameynta uu ku leeyahay go'aan qaadashada. markaad hawl u dejiso waqti xadidan, waxaad naftaada ku qasbaysaa inaad qaadato go'aan degdeg ah. tusaale, markaan shaqada ama waxbarashada u soconno waan labisanaa. waxaa laga yaabaa in waqti badan kaaga baxo go'aansashada labiska aad qaadan lahayd maalintaas. laakiin markaad xeerkan ku dabaqdo hawshaas sahlan ee go'aansashada labiskaaga, waxay maskaxdaada ku dhiirigelinaysaa inaad mudnaanta siiso oo aad ka faa'iidaysato daqiiqad walba. halkaasna waqti badan ayaa kugu baaqan doona. maxaan kala jeedaa kala qaybi hawlahaaga? marka aan leeyahay hawsha kala qaybi, waxaan ka wadaa intii aad dhihi lahayd waa inaan siiyaa 20 daqiiqo isku diyaarinta shaqada ama waxbarashada. waxaad dhihi kartaa 5 daqiiqo suuliga ayaan kaga soo dhammaanayaa, 3 daqiiqo waan ku cadaysanayaa, 3 daqiiqo waan ku labisanayaa iyo wixii la mid ah. sida aan aragno, halkaas 20 daqiiqo waxaa inooga soo haray daqiiqado badan. markaad ku dabaqdo qaanuunka 3 daqiiqo noloshaada, inaad hawlahaaga si fudud u qabato waxaa sii dheer in aad dareemi doontid guul iyo farxad ah in hawl kuu taallay aad qabatay. waxaan isla soo gaarnay dhammaadka mawduuca. haddii aad waxuun ka faa'iiday farsamadan, igala wadaag qaybta faalada. ha iloobin inaad nagu soo birto haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran. sidoo kale like saar muuqaalka haddii aad ka heshay. inta aan ku kulmi doono mawduucina xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.